بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونعسن داود يلقسوا دوادا وروحان عرض اسمال الدكتية عالم كينتا ذكالي ذي كايني وركو هلقو ستو سيدين كيغاي ماني وستوريا تلفيشن كعالم كستا تي في كل يهي مقالدة هرقيسة وحانا ستو سيدين سعسين دهانو هدي ابوين الرالي كنقضو أنيقو محمد صماليا قضو بوضا اقود دور كرون لأنت يتمنت الورد تعطو وحا كميدا madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxeeya waxaana uu soo jeediyay in labada dhinac loogu garno goobaha caalamiga ah warbixin ayaa idin kaga haynaa hadalkaasi madaxweynaha maanta ka soo yeeray garax ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu galaaftay shan qof halka dhaawac uu soo gaarsiiyay dad badan oo ku sugnaa goobtaasi uu qarax ka dhacay warbixin ayaan ka hadlaynaa ku saabsan qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Ciirro ayaa waxa uu tacsi u diray ehelka iyo qaraabada uu ka baxay Allah u naxariistay waraayi sidoo kale saxafi Maxamed Baashi Xaaji Xasan oo ku geeriyooday carriga Ingiriiska dhinaca akhbaaraadka caalamka qodobada iyo sidoo kale warbixinada ugu door kororleedii ku hayo tanitina warad waxaa ka mid ah dalka Ethiopia laba gobol oo ka mid ah ayaa waxay qarka u saaran yihiin in uu dagaal ka dhaco warbixin ayaa kaga haynaa tan qodobadaasi qodobada kala daawada ugu gudbin ku soo dhawaada qadar xayasiisa